soo baxday dawladda federaalka inay awaamir aad ka soo saartay in lala shaqeeyo maamulka Jubaland macnaheedu uu yahay maamulka gobolka ka jiray uu ka wareegay gacantii federaalka wuxuu u wareegay gacantii state-ka anaga maamul ahaan arintaas waan qaadanay waana soo dhaweeyney maanta laga bilaabana bulshada reer Balaxa waxaan u sheegayaa in xukunka ama nidaamka ama maamulka ka jira uu yahay mid laga xukumo caasimada gobolka Galbahare oo uu joogo barasaabka gobolka haddana aan u ictiraafsanna xaaliyan maanta aan u ictiraafsanna inuu yahay barasaabka gobolka mudane Cabdulaahi Shimbir isagana uu hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha state-ka Jubaland wasaaraduna ay hoostagto madaxtooyada Jubaland intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada aan u sheego maxaan ku qaadanay maxaa isbedelay sidee wax isu bedelay dawladdu waa hooyo hooyona sida ay wax u kariso uma sheegto bulshadeeda yani inta badan waxa annaga na xukuma ama na hogaaminaya waa masaalixda ummadeenna waa masaalixda bulshada annaga aan maamulka u nahay annagoo ka duuleyna masaalixda maamulka aan u nahay bulshada waxaan go'aansanay inaan hadda la jaanqaadno nidaamkan cusub waan ognahay inay jirto cabasho widespread oo dal iyo dibadda dadka deegaanka kasoo jeeda inay jirto ognahay cabashadaasna waa qayb ka ah systemkanagii hore iyo wixii annaga aan bulshada ku wacyigelinayna u sheegeen inay cabasho jirto tii ayadahayna hadda annaga mas-uuliyiinta heer gobol waa mas-uuliyiinta gobolka Gedo heer gobol iyo heer degmo waxaa noo yaallo waajibaad cusub waajibaadka cusub wuxuu yahay awalan bulshada inaan wacyigelino oon u sheegno cabashooyinkii jiray in la xalin doono oo laga shaqeyn doono oo dib u heshiisiin la qaban doono oo maaragtay shirar isdaba jooga ay dhici doonaan waa inaan aysan arkin wax dambe oo tabashaa waa inay helaan maamul wanaag cusub waa inay systemkii hore oo wax iska bedelaan waa in shacabka ay codkooda u shaqeeyaa xuquuqdooda laga shaqeeyaa waxaan ka codsanayaa maamulka madaxda heer state waxaan ka codsanayaa ayaga laftigooda inay u istaagaan tabashadaas inay wax ka qabtaan odayaasha dhaqanka la kulmaan cid kasta la kulmaan cid kasta gacanteeda ay gaarto almuhim maanta waxaan qaadanay xasilooni siyaasadeed iyo xal waara